siyaasadda Soomaaliya ayaa toddobaadkan gashay isbeddel kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen ra'iisul wasaare iyo xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaana timid kadib wajigii labaad ee shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku soo idlaaday wajigiisa labaad magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana lagu ballamay in wajiga saddexaad ee shirka la iskugu soo laabto 15 bisha Agoosto ee soo aadan. Haddaba xilka qaadistii golaha shacabka ay ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu ballamay in laysugu soo laabto? Dr Xasan Shiiq oo ah falanqeeya siyaasadda si dhowna ula socda Soomaaliya ayaa shabeelle uga warramay waxa laga filan karo iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalku galay. Hadday u muuqato marka waa sida farmaajo jecel yahay in waqtigiisa waqti loogu daro, ilaan hadda hal qof doorasho qaban kara ma jiree, waa in laga niqaasho la dhaho ma 6 bilbaa lagu dari, ma 1 sanaa lagu dari, ma 1 sanaa barbaa lagu dari, ma 2 sanaa lagu dari. Si kastoo loogu daro waa inay ku timaadaa heshiis, heshiiskaasina uu leeyahay roadmap, wadan la isla ogyahay oo leeyahay bilaha ugu horreeya kaasaa la qabana, kaasaa la qabana, kaasaa la qabana, kaasaa la qabana, oo waadix oo la isla ogyahay. Haddii markaas sidaa oo caqligaas oo farmaajo oo yeeshto oo fikiro oo ogaado gabgabta iyo indha cadeyska hadda socda inay la shaqeynayn, markaas waa laga yaabaa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay iyo wixii kasoo baxay inay shaqeeyaan. Laakiin jidkii uu ku socon jiray farmaajo oo hore ugu soo baranay, hadduu kusoo socdo tiisu qaadana wax ka soo baxayana ma laha. Laakiin natiijadu waxay noqon doontaa sida khayri loo bixiyo in asiga loo bixiyo. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni oo ka hor yimid go'aankii baarlamaanka Soomaaliya. Wixii halkaa ka dhacay in ay ahayd wixii quruxda badnaa ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saarayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeelay wixii uu noo sheegay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeen laga sugayaa dalka badbaadadiisa yaa looga fadhiyaa in oo dareenka annaga nagu jiro oo galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda Filla Soomaaliya joogta iyo taliska nabad sugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasadooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan wada la tashiyo ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono. Haddaba Dr Xasan Shiiq ayaa mar kale inooga warramay waxaa looga fadhiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee lasoo magacaabi doono. Horta ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono waxaa la rabaa inuusan noqon instrument ama mashiin oo ku shaqeysta farmaajo, ee waa inuu noqdo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo ka shaqeeya danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ee uusan noqon shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Leanno dhowrsi haddii loo sameeyo Soomaaliya, dowladda waxaa xukumaya executive-ka, waxaa xukumaya ra'iisul wasaare, madaxweynuhu waa magacaabi kara. Madaxweynuhu waa in harab inuu inta magacaabo uu ka baxo, laakiin inay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu baranji ka noqdo ama uu qeyb ka noqdo ama adeega ka noqdo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma shaqeynayso. Ra'iisul wasaare noocaasna wuxuu qaban kara male? Waxaa loo baahan ra'iisul wasaare la isla ogolaado oo karti leh. Ra'iisul wasaare karti leh waxaa loo jeedaa ra'iisul wasaare leh hal abuur, isla markaasna wax uu abuuro fulin kara, isla markaasna samayn kara engagement, what I mean engagement, dadka siyaasadda Soomaaliya kulaalaya, haddii yihiin gudaha, haddii yihiin dibadda, haddii yihiin dowladda dhexe, haddii tahay maamul goboleed, haddii tahay aqoonyahan, haddii tahay culimaudiin, haddii tahay ganacsato, haddii tahay aqoonyahan, nin samayn kara outreach, nin gaari kara oo fikirka qaban kara oo noqon kara nin dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa inuu qaar ra'iisul wasaaraha. Hadduu noqon waayo oo wax macmala uu la yimaado farmaajo ama nin oo rabo inuu shaqaaliis oo rabo noqdo, waxba kama faa'iidaayo. Wuxuuna keeni doonaa in inta fashilmo sida loogu uriyay khayre, loogu uriyay farmaajo. Marka asagay jirtaa farmaajo, hadduu ka fikirayo mustaqbalkiisa siyaasiga iyo hadduu rabo jidkan uu soo kusoo socon jiray inuu ku soconayo kow dooranayo asay u taalaa maanta joyska asaa iskale.